halkan waa jiida gaza gaza waxa ka jira gabood falo kuwii ugu xuma israa'iiliyiintu waxay geysanayaan xasuuq sida kelmaddu macna u leedahay goor dhaweey 7 falastiiniyiin ayaa ku geeriyootay baa la tilmaamaya iyo 7 dhaawac iyo dhimasho ay isugu jiraan kadib markii laba guri oo ku yaala mashruuca baytlaha iyo goobta la yiraahdo iyagu in la duqiyo 3 ka mid ah caruur bay ahaayeen tirada intaa ku dhaawacantana way ka badan tahay markaas waxay ku tusinaysaa dhibta halka ka jirta inaysan ahayn mid fudud xasuuq gabood fallo iyo weliba dhibaatooyin fara badan ayaa ka dhacaya halkaas wixii ka dhacay deegaanada kala duwan ee jiida waxaa lagu tilmaamayaa wax ay xitaa dunidii marka ay la yaaban tahay isla markaan aysan jirin cid ka aamusaysa waxa uu ku fakar yahay adihii qaramada midoobe in markan uu xiro Netanyahu ma maqli jirta hebel waa waashay marxaladaas buu taagan yahay Netanyahu markaad fiirisid jarida Times of Israel waxay ku waramaysaa inay xigatay mas-uul Israa'iiliya hay-adaha ammaanka hadda waxay ka shaqeynayaan in ay soo saaraan sharci waa markaasi baarlamaanka ay geeyaan kanisadka ay ka soo saaraan wakaaladda honorwa la yiraahdo ee qaxootiga falastiiniinta caawisa dad dhulkoodii jooga haddana qaxooti ku adduunka ma aragtaadu ma soo helaysid laakiin dhulku dhul gumaysi ku jira wey marka sidaas ay tahay xal in loo helo waay baa layidhi marka honorwa oo qaramada midoobe ah waxaa la tilmaamayaa Israa'iil hadda inay rabto inay ka waa tan keliya ay ku hartayba iyadana in markaasi laga mamnuuco sharci dhigayaba rabaa inay soo saaraan sidii Al Jazeera ay u soo saareen weliba websitekana aad arkaysa Axios wuxuu ku waramayaa Blinken waa la yaabay markii uu arkay mashruuc Israa'iil ay doonayso kanisadkooda inuu meelmariyaan kaasoo lagu mamnuucayo honorwa ruuxu yiri maxaa kaasi adigu miyaad adigu ma falan tahay maxaa miyaad waalatay maxaa kugu dhacay Netanyahu soo gudbay ruuxu ruuxan waa been dadka waxaa kuu sheegay waa waxba kama jiraan way laakiin sida la ogaaday waxaa la aaminsan yahay in markaasi warkaas dhab u yahay Israa'iil ay qorsheynayso in hadda maanadaas ay qaadato sidoo kale wadada la yiraahdo Nafaq ama shaaraca Nafaq ee magaalada Gaza ku yaalla waxaa la tilmaamayaa guri ku yaalla halka in la duqay waxaa la tilmaamayaa magaalada meel ka nabdoon ma jirto koonfurta way dadka isugu geynaya hadda waxay rabaan deegaanka waqooyiga in dadka ay ka tirtiraan kadibna koonfurta isugu geeyaan laakiin koonfurta xitaa laguma nabadgelayo marka iyaguna gabood fallaga ku geysanayaan waxaa la aaminsan yahay weli muqayamka Jabaaliya inay soconayso markaasi diyaaradan duuliya lahayn iyaguna inay ku duqayaan goobahaas oo dhan aad arkaysaan waa goobo marka aad isugu dhowdhow dad fara badan ay ku geeriyoonayaan dhibaatooyin dhowrana ay ka dhacayaan markaas manaa waxay ku tusinaysaa Israa'iiliyiintu sida dambiyadoodu dunidaba ay uga yaaban tahay markaana dadka falastiiniyiinta ay u baaba'ayaan markaad fiirisid Netanyahu waa la soo hadlay wadamada carabta uu lahaa wuxuu yiri weerar buu ku qaaday horta Iran laakiin weerarkiisa intaan gelin wuxuu yiri wadamada carabta waxay dooneen in ay annagana dhibaateeyaan yacni inayna tirtiraan oo na baabiiyaan dooneen markaas laakiin wuxuu yiri haddii ay doonayeen iyagu inay heshiis marka baabiiyaan halkaas aad arkaysaa Netanyahu wuxuu caday carabtu inay doonayeen markii hore in Israa'iil inay baabiiyaan laakiin Israa'iiliyiintu waxay heshiis kula galeen buu yiri Masar Urdun haddana waxaan la heshiinay 4 dowladood oo carbeed buu yiri oo aan la galnay heshiiska Ibraahimiyad 4 dowladood yaa hore dowladda Imaaraadka Carabta dowladda Bahrayn dowladda Sacuudi Arabiya dowladda Suudaan 3 waa loo geeyay 4 markuu ku leeyahay maxamed bin salmaan isagoo heshiiska saxiixi raba sinwaar baa ka habaarsaday wax walbu isagu rabay inuu sameeyo sinwaar baa yimid hal maalin ku baabiyey sababtoo ah sinwaar hadduusan weerarkaas qaadi lahayn mandiqada dhan waxay noqon lahayd Israa'iil markaas miday heshiiskaas talaabada kale ay gasho isla markaana ay qaad
marka waxay ku tusinaysaa tallaabadaas inaysan sahlanayn. Ninkii Halifi ahaa waa taqaanaan oo madaxii ciidamada ninka haystay Israel. Halifi Herzi Halifi wuxuu dul tegay dulka hoostiisa ku yaala Nafaq. Ninkan markii uu tegay wuxuu yidhi godkan waxaa ka soo bixi kara Hezbollah, dhulka hoostiisa bay soo gelayaan ilaa Israel buu gaarayaa. Sidaas daraaddeed anagu waan burburinay buu yidhi. Marka wuxuu yidhi godkan Hezbollah baa ku gemin jirtay, khatar buu nagu yahay, weliba halis weyn buu ku ahaa buu yidhi dhulkeena, waanu marka waanala kaga soo geli tagay. Wall Street Journal waxay tilmaamaysaa 3-dii bisha Oktoobar mas-uuliyiin Israa'iiliga in Hezbollah ay dhulka hoostiisa god ay ka soo qoteen, weliba godkaas uu gaaray keligii maaha, laakiin sidii la aaminsan yahay 4-5 godad uu gaaraya qiimo kala duwana ka imaanaya oo Israa'iil laga soo dhaxa bixi karo. Taasoo ku tusinaysa Hezbollah tallaabada ay hadda ay sameeyeen inay tahay mid aan fududayn, mid aan fududayn inay tahay ku tusinaysa. Weliba halka aad arkaysid warbaahinta marka carabtu gaar ahaan jeneralkan waxay iska la imaaraad ciwaan waxay kaga dhigeen dhawaa jira hogaamiyihii kooxda Hezbollah ninkii bedelay Nasrullah Hisham Safiyuddin waxay yidhaahdeen Hezbollah oo aan madax lahayn marka wuxuu ku tusinaysaa Hezbollah marka in weerarkii adduunka ku soconaya. Geesta kale maanta weerar xoogan bay qaadeen Hezbollah, weerarkaas si la yaab leh bay u qaadeen. Weliba wararkii ugu waaweynaa waxay tilmaamayaan in taatiko cusub ay la yimaadeen. Taatikadan cusub waa laga yaabay oo weliba weerarkan 19 sawaad inay ku tuuraan waa la tilmaamayaa 15 sawaariikha soo tuureen tan iyo shalay tole. Israa'iiliyiintu waxay yidhaahdeen ilaa iyo tabaan hadda aan ka hortagno. Laakiin Hezbollah bayaan bay soo saartay, hadda arkaysan 9 askari baan kadilna bay tilmaamayaan. 9 askari ayaan kadilna tan iyo intii uu bilowday weerarka markaas. Sawaariikh ayay ku garaaceen deegaanka Rushpena iyo Kafr Dulom iyo deegaanna Safad iyo kuwo kale ku yaalana qaraxyo baa laga maqlay. Warowid cita Jaliil iyo Safad iyo waxaa la tilmaamayay ayaa nahareeya in gumalalada digniinta markaasi laga maqlay. Weliba dhawaaqa digniinaha bixiyay baa laga maqlay dad meel banaan joogta dhulka hoostiisa galbaa lahaa. Sidoo kale waxay duqeeyeen ciidan Kiryat Shimona, halkaas ciidan Israa'iiliyiin fadhiya, dad mabay ku dhulo meesho, ciidamadii bay beegsanayaan markan markaas. Waxaa la tilmaamayaa ilaa 7 kamid a 7 sarkaal oo askariga saraakiil isugu jirta waro ayaa markaasi laga dhaawacay sida iyagu ay sheegeen isla markaan ay soo bandhigayaan. Laakiin Hezbollah taatika cusub bay markaasi la yimaadeen. Taatikada cusub waxa waaye Hezbollah in ay markaa duqeynayaan saldhig ciidan, weliba saldhigga ciidan ay ku duqeeyeen Xayfa ayuu ku yaala. General caanka General Faisal Duweri waxa uu keenay arriyaad, wuxuu yidhi Hezbollah duqeyntii ugu dambeysay u geysteen saldhigga ciidamada badda Israa'iiliyiintu ay ku lahaayeen galbeedka Xeefa, weliba ay ku dhufteen sawaariikh balastiga iyo weliba sawaariikh kale oo la yidhaahdo Yahuulet. Dabcan waxaa leeyahay xisbiga wuxuu yidhi sawaariikh nooc cusub ah, sawaariikh nuuciya iyagu isticmaalay marka xisbiga ma aysan sheegin. Marka jaraalku wuxuu yidhi labadaas sawaariikh oo balastig, mida balastiga ama Yahuulet mid la yidhaahdo ayay isticmaaleen, isagoo tilmaamaya waayo waxaa la arkay iyaga oo markaasi wata bawaarig iyo doomo horumar aad iyo aad marka u horumarsan la yidhaahdo saacir 5 iyo saacir way ku duqeeyeen saldhiggaasi waana ay ka danaysteen markaas sida la tilmaamay. Taasoo ku tusinaysa markaasi in laab kale iyo weliba arrin kale oo aan sahlanayn ay ku noqonayso Israa'iiliyiinta lafta marba waxba taatika Hezbollah ugu waaweynaa ay tilmaamayaan. Marka kale maxaa ka dhacay qaramada midoobay? Qaramada midoobay imkaaniyada tatbiic, wabittaali ma shacara bihi al-arab,
والدول العربية أمريكا إسرائيل والحكام العرب داني والمجتمع العربي دانوان من دانون جرائم الاحتلال الإسرائيلي ضد الفلسطينيين لم يعد ممكنا الحديث دون إنهاء الاحتلال. نتمنى أن نصل إلى اتفاق أولا وقف الحرب وتبادل الأسرى لأن هناك أهمية بالغة لدى الطرفين لدى المجتمعين الفلسطيني والإسرائيلي. طيب لاستعادة هذه الدوامة اسمح لي أستاذ حرب أن أعود إلى ضيفنا في يعني دكتور شمعون عمر سين كرام يعني تم البحث في كل هذه النقاط وفي مرات عدة وأيضا في تحليلات شبه يومية، ولكن يربط هذه المرة من يمين نتنياهو بعد لقائه رئيس الموساد يقول ستستمر هذه المحادثات لأيام قليلة في البيان، ومن ثم سنجتمع لبحث جد والاستمرار بهذه المفاوضات، وبالتالي هي رسالة نعي مباشرة من نتنياهو. قولي بقى نتنياهو صرح اليوم في جلسة حزب الليكود في الكنيسة أنه مستعد مثلا لصفقة جزئية وليس فقط لصفقة يعني أوسع أما سليك عندنا أمريكا إسرائيل صفقة ما يسمى صفقة صغيرة التي اقترح عليها مثلا الرئيس السيسي خلاف السوق السوق لحق قريبة نتنياهو يوزير كيسا مقابل تبادل أسرى يعني أربع مهمين أسرى فلسطينيين وهجاميش على حماس كيف الرئيسية وسوار واديش تكون بداية حزب كيرز بلا واديش دجال عديدة التي ما هدفه كله نقشات في الماضي يعني المر كان حبسي وكعرية ما هو هدف قال كلي نجن حبسي بالله وذا ومسوق ماسوق نجن مسوق ماسوق بدن بالعقب بدن باكو مغن مركا هذا مسهل أنا إيران إيران وير عصب إني قاعدة يسو شكي من لقليني شيء كذا إسرائيليين تو عبسيحو وقم باهي سباليري وير لباد إنو كغي ماذا مركة هالكا وانا ركي دونا البرسي كستاور عصب أدمغلي دونتان